dhismuguna ka biliyariyo qaybta dhalmada ee ahaan raabta isbitaalka Hakaba Rivera Health Center ee degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay iyo wabageyka si wadajir ah shidnikay agaasimaha guud ee isbitaalka iyo guddoomiyaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay mudane Cabdi Maxamed Axmeda. Isbitaalku oo ka mid ah isbitaalada aan ka shaqada badan oo adeegyada caafimaadka iyo ku helaan bulshada deegaanka yaba uu seeko isla mar ahaantaasi ciriiri badan ee ku jartay qaybta dhalmada ee ahaan raabta way banageyka la shidhikay dhisme la ka biliray oo qaybtaasay mashruuc iyo fuliyaasa qadar jaarati oo garanta ka hayta isbitaalkunga. Agaasimaha guud ee isbitaalka Hakaba Rivera Health Center Ibrahim Macaawi ku warbi dhismuhun la ka biliray isbitaalka. Degmada Buur Hakaba, ururka haweenka, dhammaan marti sharafta ka qayb galay dhagax dhigun oo la ka biliriyow isbitaalka Hakaba Referral Health Center. Salaamintin mayba singa salaame salaamtu islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafluddun dhagax dhiga geeg in iswakoyni mayba ka saabsinyaa balleyrin oo la ka biliriyow isbitaalkii Hakaba Referral Health Center oo fangarayaasa qadar jaarati mashruucun haddii laka bilaariyoy maybaa taab geliyey oo fuliyey hay-adda qadar jaarati mashruucun mayba dawa socdee mashaariicda guud ahaan qadar jaarati kuwadda Soomaaliya mashruucun mayba muhiimad gaar ahaan leeyaa haweenka ku nool degmada. Dhinaca kale, dhismuhun laka biliriyow qaybta dhalmada ahaan raabta iyo wayba hadhawaayay dhakhaatiir iyo bulshada deegaanka oo ay sheegeen inta baahi weyn la qabay in la biliriyo qaybta dhalmada ee haraabta isbitaalka. Ilaahay mahadle mahadbayba iska leh dadku haddoo gacanta ka hayo arrimahan hazaaidi hadda qaybtun oo gynecology iska dhex jireen qayb yaro qol yara kala hayti dhibaato jiri nafiskun haddana nin suub yahayn walwiin aan inta Buur Hakaba ama qayb galnay dhagax dhigii la dhexdhigay ballaarintii isbitaalka Referral Hospital Buur Hakaba Health Center ayaa ka qayb galnay usgoolka bilaariyahay qaybtun caafimaadka Buur Hakaba ka bilaariyahayta qaybtii maternity-ga haweenku walanku qabaday eedna walanku qabado doonta haddii Ilaahay karaa nagada haweenkii Buur Hakaba inta badan may gudbiyaanay bay dhowey meelaha si xamar aan diraani marka hadiiba qaybtun Ilaahay suurta geliyay inay health-tigii maternity-ga haweenka haddana referral-kii isbitaalkii haay haddana qaybtii maternity-ga ninka zaaidi qadar jaarati iidan kuma hadsanta way baa geega farxad weynay haddii uu aanay haweenka Buur Hakaba mise inta oonay to eryada Buur Hakaba la kasheenay farxad weyn way baa nin eegeegani oo qadar ni oo isbitaalkii qadar oo jaarit ini oonay to oo onkasti qayb oonay to haweenka ini oonay to si gooni ahaan la ka dhisa baahdiyeed markii iyo aragan inta oonay to la kasheenow degmooyinka iyo macaltuulooyinka iyo eeriida Buur Hakaba qaadu waa IT isbitaalkii hore oo dhisanay inii oonayto meel raayis geegaadana haweenka meel gooni ah oo iyo qaas inii la dhisa iyo go'aansati qadar way lana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala abaar gudoomiyaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay mudane Cabdi Maxamed Axmeda ayaa ka maamula ahaan bogaadi dhismuhun la ka biliriyo qaybta dhalmada ee ahaan raabta way banasaasaata uu si eedan kuma hanagay qadar jarati oo mar walba ku jawaabaysa baahiyo ku jara degmada Buur Hakaba gaanana tihgelidi eed iyo eedanka ma hasanta kooyo ku hadanta kooyni in hatan golki oo haweenki la dhisa iyo anta on kooyni qadar mar badan oo sigaan tihgelidi eed iyo eedanka ma hasanta madde un wal mar walba walasan isbitaalku baahadis mar walba qadar roob jaarato un shaan eeda waldeen qabada wiligaan oo sigaan anti gelin horba maran eed iyo eedanka ma hasanta Buur Hakaba isbitaalku madil ka dhisi eeda baahadiis ingwiinayti baahadiis dobolantii Buur Hakaba Faisal Dahe Hussein warbaahinta Koonfur Galbeed Baydhabo.